wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliland oo warfidiyeenada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu rajo weyn ka muujiyay heerka cadaaladda ee Soomaaliland. Waxaan u sheegay wasiirku inay soo wanaagsanaanayso iyadoo uu sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay arrimahaasi dadaal ka muujisay. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyay wariyahayaga Khaalid Ibrahim. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Axmed Faarax Adare waxa uu sheegay nidaamka cadaaladda Soomaaliland ay haatan tahay mid tayahan sareysa. Waxaan aaminsanahay in isbeddel xoog leh uu ku yimi Ilaahay ka jisaysiyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan xasuusanahay waxaan xilhaynin markii ugu horreeyay xilka la wareegay dhowr cishe kamay soo wareegay markii ambassador qaranku isugu wada yimi si cadaaladda oo number 1 ah. Waayo cadaaladdu waxa weeyaan waa neefta dadka. Neeftaas waytahay waxa kale waa cunto iyo biyo muddo uu qaadan kara. Laakiin naqas ka xidhma dibkiisu leeyahay marka wax culays la saaray si loo hagaajin lahaa cadaaladda waddanka. Ilaahu baa cadaalad noqon kara. Talaabooyin fara badan bay runtii soo martay maanta shacabka ka marxaatiya iyadoo waliba wax badan inoo dhiman yihiin haddana yididiiladii iyo runtii dadka iyo wax qabadkii laga turjumay ee loo bedelay in wax la qabto. Waxaan xasuustaa kormeer lagu soo wada maray go'da ahaan waddanka goob walba. Waxaan xasuustaa mataanayntii iyo midayntii bahda cadaaladda gugu ka hadaane waa arrin qaran oo u baahan in laga midoobo. Taasina waxay suurtagelisay inay wixii isdul fuushanay fara badnaa dee runtii la kala fududeeyo. Way jiraan dhibaatooyin fara badan oo masalan xagga xabsiyada oo kale ka taagan iyo baahi fara badan, laakiin waa la dadaalaya. Laakiin waxaan ku idinka ka marxaati noqon karaa dadka la mari kartaa mikrofoonka, waa wareysan kartaan, horta rajaa jirta wax qab la taban karaan way jiraan, laakiin wax badanina waynu dhimay. Wasiirka cadaaladda Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa kale oo ka hadlay muhiimadda ay shacabiga u leedahay diiwaangelinta codbixiyeyaasha doorashooyinka. Waddankani wuxuu isu beddelay waddan dimuqraadi ah. Doorashada iyo codbixintooda ay noqoteen inuu ahaado qof shaqsi kasta uu vote karo si ay u suurto gasho inuu qofku deegaanka uu joogo dadka uu ka soo tooranaya uu u dooxiisa u ciyaaro. Waxa laga maarmaana marka uu isdiiwaangeliyo qofkii isdiiwaangeliya ayuu baa hadhow tolo footin karaa deegaanka iyo xafadda degan tahay. Haddaad dareysan tahay inaan waxba loo qabanin waxaad ku ciil bixi kartaa ood wax kaga bedeli kartaa waa inaad wax doorato. Wax ma dooran kartid haddii aan isdiiwaangelin. Diiwaangelintu waxay suurtagelisaa waxyaabo fara badan. Mandaqadaasi bableeshka ku nool dadka ku nool tirakoobkooda waa la ogaanayaa. Hadhow wax lagu xisaabtamayaa mandaqadaasi caafimaadkoodii, waxbarashadoodii, deegaanadoodii, horumarkoodii waa qiyaas laga qaadan karo meel walba goobaha laga codeynayo dadka ku nool intay leegin baxday leegin si markaasi qorshaha qaranka loo sameynayo looga faa'iideysto loogu xisaabtamo. Waxaan ku leeyahay muwaadin waxaad haysataa fursad saddexdan gobol ay ka socdaa diiwaangelintu waa maalintii shanaad ee maanta galaysa. Goobaha hareeraha xiga 7 cisho lagu talagalay maanta oo ay ku saddexday 3 cisho kale waxaan jecelahay fursada qaaliga ah inaad ka faa'iideysato oo dib u dhigin. Khaalid Ibrahim Abdi, Somali Channel, Hargeysa.